السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال آد مهم وبدن أي سوي دينينا أصحابتو ونتا علوك دي أمبابا نحري دي حرفات فيديو ريتنكا أما برشادة فيديو ريتنكا أيان ربعين الموقال كان أكلية تيدي كسو كوبا إن شاء الله مادام سؤالشان ينبال صون نبطي سؤالش وحي هايد استاد أن كورسكا أن فوق عدن دونو فيديو ريتنكا يعني مقعي أن واحن كبار دونا حرفات فيديو ريتنكا سوفتوير لويا كانو أمبابا بريمير waxaan soo aan doonaa muddo bil ah in intuu kooraska socdana waxaan ku baran doonaa hadii aan la hawadala idimo xirfadan koow yaani shaqada ugu horeysa ah interface-ka inaan barano wajahada ugu horeysa amba qaab dhismeedka koobada software-ka laba inaan barano yaani tools-ka ka tools-ka lagu shaqeynayo muhiima inaan kala baran doono insha Allah qaybta saddexaadna waxaan ku baran doonaa yaani qaybaha oo kala qaybsan sida sources-ka thumbnail ka iyo meelaha kale shaqada iyo workspace ka iyo xeebaha lagu shaqeynayo ee markasta muhiimka sidoo kale waxaan baran doonaa qaybta ah in aanu barano yaani waxa loo yaqaan basic editing haddii noqoto cutting iyo xiyaabihii la midka sidoo kale waxaan baran doonaa sidee loo abuuro sequences sidee sequence cusub loo sameeyo waxaan baran doonaa insha Allah dabcan sidoo kale waxaan baran doonaa qaybaha kala duwan uu leeyahay colorist-ka inagoo ka baran doonaa ilaa iyo 4 qaybood insha Allah ta'ala waxaan baran doonaa inta course ku socda video editing-ka yaani waxa loo yaqaan audio editing-ka yaani habka codka loo edit kareeyo iyadoo aanay ka maqnayn waxa loo yaqaan effect iyo transition-iska haddana qoto muuqaalada iyo hadii kalaba waxaan baran doonaa effect iyo transition habka loo soo gasho muuqaalkaaga sidoo kale waxaan baran doonaa yaani qaabka lagu sameeyo tags sidoo kale waxaan baran doonaa sida loo sameeyo yaani full yaani video editing-na amba yaani project dhameystiran oo in aan ku rist kare inta 10 dino socdaan ilaa ila project and sidoo kale ugu dambeyn waxaan baran doonaa waxa loo yaqaan export sidoo kale waxaan hilmaamay oo ku jira 10 waxa loo yaqaan green screen in yaani marada akhtarka ama meelaha lagu duubay green screen ka sida saxaafado kale halka loo beddelo green screen ka hadaba hadii aad daneeyayso chorus kan dhameyska tiran leh fadlan nambarka shaashada saaran nagala soo xiriir ama nambarka ugu sareeya qaybta committee-ga aan hadii aad u baahan tahay xirfadan kulli arday aad u kooban qaadana xirfada video editing-ka waxaa lagu baran doonaa Adobe Premiere aan arday markuu dhameysto wuxuu heli doonaa shahaado free oo diploma oo dhameystiran hadii aad la hawo dare idmo hadba di salaamay saaxiibey.